السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تشرفت لها ودعنكو كلنا يوسو دواد وردك دقوا حتى نسو قاري وردك دقوا حتى نسو قاري أيا وحو شيقه إن مدحوين محمد عبد الله فرماجو وباق ودري دمان هي أدها يو حكومة دقيا دمان شعبك سوماليات إن قرم الدق دق أهل قاران تدك أواروه سامي مدحوين محمد عبد الله فرماجو أو أدري شعب وينها سوماليات فرين كو آدن أبارها بأن يكون دفتي دلك أيا كو باقي إن قرم الدق دق أهل لقارو ولا لها سوماليات أي سامي سي أبارها مدحوين أيا سيدو كلا وحو إساق أو دير قلين أيا ولا لها وتاغن تاكولادا ولالها أبارهو ساميسي أيا وحاو كوداق مشاركي سي نوفمبر إيو ديسمبر وحاو سيدو كلا أو كعود صدي إن أي شاقالها ريدك إيو كوا غار كأهب أي كوداقان مشاركو دا بقل كيبا لباتان سيداسي سيلمد أه وآد وبوغادين أيو golaha hukoomada doorka ay ka qaateen iyaga oo u gooyay mishaarkooda 200% ugu dambeyn madaxweynaha ayaa waxa uu ku baaqay una ka codsaday dhamaan cid alle cidii gacan ka geysan karto abaaraha guud ahaan dalka ku dhufteen la hakan ay horey ula soo gaaraan si degdeg ah hay'adaha qaabilsan gurmadka degdegga ah abaaraha bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaalayaal sida aan la wada soconno durufa adag ayaa soo food saaray kumanaan kamid ah dadkeena Soomaaliyeed kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo kamid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba inkastoo maanta inshaalay ay ka urteen dhowr gobol roobab lagu dirsaday oo aan alle uga mahadcelinayno kana baryano inuu inoo ziyadiyo naxariistiisa waqtigan adag waxa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen durufaha nololeed ee adag iyadoo aynu maal iyo murqba isugu geynayno gurmadka waalaha dhibaateysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso waxaan xoojinayaa baaqi golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23 bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini'aadnimo oo degdeg ah anigoo faraya dhammaan hay'adaha dawladda inay si mugle ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka sidoo kale anigoo bogaadinaya abaabulka xoogan ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si lamid ah talaabada ay qaaday xukuumadu oo 200% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door lamid ah kaas ay qaataan walaalayaal waxa muhiim ah inaynu badinno alabariga iyo roobdoonka waxaan rajaynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman iyadoo aynu la imaaneyno asbaabaha dambi dhaafka iyo naxariista alle oo ay ugu horeyso alla ka cabsi iscaafinta sadaqada iyo isu naxariisashada wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh